waxaa asqaran maanta lagu sameeyay magaalada Muqdisho saddexda gudoomiye degmada gobolka Banaadir oo kala ahaa gudoomiyaha degmada Cabdi Axiis, gudoomiyaha degmada Waabari iyo gudoomiyaha degmada Shangaani. Iyadana lagu aasay isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho isla markaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan kuwaas oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah gudoomiyasha 17 degmada gobolka Banaadir iyo ehelada marxuuminta la aasay aaska kadib urbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku xigeenka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse waxaana uu tacsiyeeyay ehelada marxuuminta isagoona dhinaca kale dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ugu bariyeen caafimaad degdeg ah u siiyo waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hal meel ugu soo wada jeesadaan cadawgooda dadkaasi waa shahiidiin waxay u shaqeynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda iyagoo duruufo adag oo dalka ku jira ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen haddana naftooda ayay ku waayeen waxaan leenahay Soomaali meel ay joogto Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo iyagana qabrigooda Allah u wasiiyo jannada Allah ka waraabiyo waxaan hadda u taaganahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhameynay dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booya dhago oo caafimaad sariic ah uu degdega siiyo gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu ku jiro dhammaantood waxaan leenahay Allah caafiyo iyaga qudhooda dhibaatada gaartay iyo inay degdeg uga kacaan oo caafimaadkoodii degdeg sariic u helaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ka baryaynaa Soomaali shacabka Soomaali meel walba ay joogaan inay diyaar u noqdaan cadawgooda inay la dagaalamaan dhinaca kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay ahayd falkii shalay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxa uu shacabka ugu baaqay in ay noqdaan dad hal meel ka soo wada jeesta isla markaana kuwa isku aragti ah runtii waxay ahayd fal aad looga naxo fal wuxuushinimo ah fal la doonayay in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerar lagu qaaday sharafta ummadda Soomaaliyeed weerar lagu qaaday xasiloonida magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaana runtii taas la rabaa inay nagu kalifto maanta oo kale inaan iska ilowno kala aragti duwanaanshaha aan qabno maanta oo kale inaan muujino midnimo maanta oo kale inaan muujino sidaan uga shaqeyn lahayn isu abaabuli lahayn magaaladan amnigeeda qayb uga noqon lahayn ciidamada u garab istaagi lahayn geeska kale isagoo hadalkiisa sii wata agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya mar wax laga weydiiyey xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid soo hagaagaysa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ku dhaawacantay qaraxii shalay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar xaaladdiisu way degan tahay waxaana rajaynaynaa insha Allahu kadib marka la qiimeeyo sida marka ay tahay in lagu jaangooy hadii la qaaday hadii aan la qaadayn laakiin weli hadda waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Digfeer waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu si degdeg ah u soo kabto sidoo kale waxaa asqaran maanta iskool buluusiyo loogu sameeyay Cabdifitaax Cumar Xalane afyeenkii hore gobolka Banaadir horena u soo noqday agaasimaha howlaha guud ee agaasimaha nadaafadda Faadumo Cabdiqaadir Xasan Shabeelle TV Muqdisho